بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومدى الصوماليات كنا القبل كأوهايو قارهان مقالة كولومبوس وحانو إعلامين اينا حفلة دا سودوين تا مدحوينها جمهورية دا فدرال كصوماليا مداني حسن الشيخ محمود ودعي دون تا بريتو أو أحد تاريخ دا كوباقان تا اللحدة بش جون 2022 sanadka waxayna ka dhici doontaa 1375 Cassidy Avenue Columbus Ohio 43219 waa hotelka Marriott ee Cassidy Avenue waxaan aan ugu baaqayna bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio gaar ahaan magaalada Columbus inay nagala soo qayb galaan xafladu waa barito waxada oo June tahay 6da and bisha June and sanadka 2022 xafladaas oo aan maart u qabaneyno soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mahamud wa maasantiin ka soo qayb gal wacan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam waxaan maanta halkan ku eelaaminaynaa in qabashada iyo soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud iyo xafladda loo qabanayo oo ku aadan barito axad ah bisha June ay tahay 6da bisha June ee saacaduna ay tahay 6da galabnimo ilaa midka night ka ama habeenka 12kiisa ee xafladda waxa lagu qaban doonaa hotelka Marriott ee ku yaala wadada leeyada Cassidy Avenue ee 13725 ee North Cassidy Avenue Columbus Ohio waxaan dhamaan bulshada Soomaaliyeed ee ku wargelinaynaa inay ka soo qayb galaan xafladan sida fiican loo soo gaasimay dhammaan bulshada oo dhamina way ku mahadsantahay ka soo qayb galkeeda dhammaantiina waad mahadsantiin ka soo qayb galkeeda salaam aleykum raxmatullaah assalaamu aleykum assalaamu aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh sida aad maqleyseen ilaaminta la ilaamiyay xafladan waa mid aan loo kala harin han noqoto oqaal ugaasiyo odayaal dhaqameed aqoonyahan iyo dula kura diblomaasiyiin intaba iyo dhalinyaro xafladan ma ahan xaflad shaqsi gaara ama gruub gaara ama qoomiyad gaara ee waato waa xaflad community soomaalida Columbus ee u dhan tahay insha allah biidnillaahi alkariim hadal badan aan ma bucsho waxaa ballanteena oo tahay habeen dambe haddii ay allah nafta iyo cumri iyo caafimaad noogu simo kulankeena oo kuwa beegan saacadaha six ilaa iyo seven taas oo aan isugu imaan doona xafladda sida laydin sheegay adreeska 1375 North Cassidy Avenue insha allah biidnillaahi alkariim cid walba ayaa albaabka u furan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa la mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa u jeedaan waa la idin casubay erer ohio hadda waa laydinku yaqaana wanaagga insha allah waxaan rajaynaynaa inaan kulliin halkaa idinku aragno dabcan gabdhaha ayaa xafladda qurxiya oo maaragtay lula oo shida oo maasha allah waxaa u baahanaa inay raggu noqdaan mataqaanaayey 10% xafladda inta kale insha allah dumarku waxaa rabnaa inaan anaga soo buuxino imaano tusno inay gabdhaha soomaalida ay ku weyn tahay dowlad jaceylka iyo nidaamka hadda waxaa inoo ballan habeen dambe iyo sunday iyo soo dhaweynta madaxweynaha xasan sheekh oo markii labaad ku laabtay ku guuleystay xilka soomaaliya waxaa leenahay madaxweyne waa ree ohio dhammaantood oo ku faraxsan yihiin inaad maaragtay dowladda cusubaad soo dhistay waxaan leenahay hambalyo soomaali weyn insha allah habeen dambena dee wax badanaan soo bandhigi doonaa waxaa ka mid a soomaali culture waxaa ka mid a music waxaa ka mid a heese soomaaliyeed waxaa noo imaan doona oo martino ah stateka cityga sidoo kale even waxaan rajaynaynaa maayarka magaaladan inuu ka soo qayb galo xafladdaas oo maasha allah aan ku casunay marka waxaan leenahay hadda meel cityga stateka ay imaadeen oo mataqaanaa iyaga martinooyin annaga haddaa ka maqanaa waa ceeb marka insha allah waxaan rajaynayaa kulligiin inaa imaataan si aan maaragtay support fiican aan u muujino hope to see you all